इस तरह करके एक मात हुआ जरूर हनु माले नाइना सोई दीने सित हाकिम से अखमियो डाव में बल्लू सिक मियो ना थीम वान मियो डाव में माया कलाब कलाक में यार दोना कुल मुहिम है और सोच रहा था एक बिलाब ने सो सतर दे दाव में भी السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مجعيقو عبد العاقنة جلالك داوني سيد وعاقنة جنال داري وعسوب تاي سودو واو قعمة فران سبسكرايب قدك كسي لاغا دو نو بهيم كومتي لو ذاك هدا دوري اللي جوكتاي معاسو قيسا كوبكا وحاجرو Champions League تشلسي صفير اوي جلسكو عياريسا تادو جيدي تشلسي او بحلي اسبان سو وغروب من تواني بعدي هاي سو بحين جامي ليغا balse waxaa loo dagaalami doonaa habeen dambe yaa number one kusoo baxay waan ogtahay number one waa muhiim mikas hadaa 16 kusoo baxdid labadoodaba 16 ku soo baxeen balse ragga koob kusoo baxay haddii aad second kusoo baxdid ma khatara baali kartaa waxaa khatar ah balse sanadkan jersey ayaa khatar ah kusoo dhawaada insha allah lineup-ka prediction ka sameeyo barasku marsiga macalinka iyo kooxda waxa ka cusub yaani teedii imise ku dhamaad doontaa ciyaartaas adiga soo saadaale kumanti waa sii la wadaag insha allah ku soo dhawaada muuqaalka waa yahay ku soo dhawaa muuqaalka aan ku bilowno shirkii jiraayda macalinka suba Frank Lampard oo maad ku sheegay ee ka dhaawacan ciyaartooyada kanabka ama yaa ka maqan yaa raacay diyaaradda yaa laga tegay yaa dhaawacan good news kooxda wax ka dhaawacan ma lahan dhammaantood waa fit geemkan waxa weeyeen diyaar inay ciyaaraan weliba waxaa soo laabtay sida Frank Lampard uu cadeeyey gelmo laabki yara Liverpool kiya bi Everton sigan yiri aniga laacib banaay adduunka istu say inuu laacib yahay laakiin Xavi Iniesta soo laabtay sigan ku jira waa la waday habeen waxa laga yaabaa in aragtaan 5 daqiiqo 10 daqiiqo inuu garoonka soo galo ku faraxsanahay ninkaas waa ciyaaryahan mustaqbal ku leh klabka saadu jeedaan sawirkan jalsa waxay leedahay 10 dhibcood safinan waxay leedahay 10 dhibcood waxaa la isku haystaa gruupka oo ka dhiman tahay laba kulan kulanka beri hadii la ciyaaro waxaa ka dhiman hal kulan Chelsea waxay leedahay 10 dhibcood Sevilla waxay haystaa 10 Chelsea waxay haystaa goolal 8 gool ah Sevilla waxay leedahay 3 gool gool farqi ah lo Chelsea lama roon ay ugu jirtaa meeshaas balse kulanka wuxuu muhiim ku yahay hadii Chelsea tomorrow badiso kulanka u dambeeya hadii ay daro xataa gasho xidha kusoo baxayso number 1 waayo Sevilla Chelsea ka badisay iyo waxaa la dagaalamayaa yaa 16ka kooxii second kusoo baxay oo gurubada kasoo baxay yaa waa koox iska yaro oo yeelo buskud ama ka dhigi karta taku lagu soo adi kara balse hadii second kusoo baxdid tag waa weyn ama taf yaana ka dhici karta meeshaas balse waxaa leenahay we need number one inaad tusno inaad nahay kooxda LeBron gurubkan xoogga ku qabsatay san Champions League u tusno 16ka si 8ka ilaa sam final ilaa final waxaan nahay naqsan we are Chelsea waa yahay markaanne waa lineup-keygii saad aragtaan halkan waxaan kusoo qaadan doonaa insha allah hadii aad isku dayo ama prediction aan sameeyo lineup-ka ee tomorrow kanabka ku ciyaari doono adigoo ama kulamada soo socda zaa'id yihiin ilaa December 28 sidaad u jeedaan meeshaan oo ku jiro Champions League kooxda waxay ciyaari doontaa ilaa 7-8 kulan oo xariir ah maalmo yar ayaa lasoo doonaa 2 maalin 3 maalin 1 kulan marka waa in la isku diyaariyaa sidaad u aragtaan meeshaan waxaa isku dabacadan intaasoo koox halaa waxaa soo qaatay only waa Premier League 6 kulan ee soo socota Chelsea ee ciyaari doonto aan ku bilaabno lineup-ka number 1 goalkeeper waa Edward Mendy gacma dahabka la shaafiyey Chelsea maasha maata ay joogto asigaa ka dambeeya anay karnaa back four waxaa geeyey ama gadaal dhamood dhan Azpilicueta Rhys James waan jeclaa inaan soo qaato kulankan waayo Tottenham si fiican u ciyaaray balse markii lagu ciyaarayo Champions League away la aadayo waxaa isleedaa cunugu wili oo yaryahay experience loo baahan yahay meesha qiyaana la ciyaaraa Champions League koox walba ay soo qaadanaysaa ragga ugu qatarsan ama ugu qabiirsan ee garoob soo geliyaan
marka waxaan soo geliyay aniga right back-geyga kabtanka Aspilicueta David Zuma iyo Thiago Silva waxba kama bedelin, Benji Wille waxba kama bedelin asigana, inkastoo dhaawac yar uu qabay kulanka Tottenham, balse waan ku soo celiyay meeshiisa. Dhexda waxaan keenay Jorginho, kulanka Tottenham uu maqnaa maadaama koox Isbaanish la ciyaarayo wuxuu u baahan yahay inay laga hayo kubadda, waayo Isbaanishkan dagaal ma jiro, kubaddaasi khatar ku yihiin. Marka Jorginho u baahnaa biryo kale, waayo kubaddu si fiican u haynaa. Jorginho waxaan aan istaajiyay ee Chelsea oo dhan jecel yihiin inay arkaan inuu ku soo laabto lineup-kiisii Kai Havertz iyo Jesus Giuliano, Mason Mount, Frankie Lampard. Garabka weerarka waxaan geeyay sida u malaynaa weliba oo Frank Lampard oo sheegay inta badan maanta su'aalihiisa ay ku jireen. Hassan Adoy kulan Tottenhamna u maqnaa, Jamie Lee kuraga kulanka horeyna si fiican u ciyaaray, isagana waxaan soo geliyay garabka weerarka. Garabka kale waxaan keenay Al Capitano, Captain America Pulisic. Strikerkayga maanta waa Giroud. Waxaan u malaynaa inaad isweydiinaysid Hakim Ziyech miyuu dhaawacmay, Pulisic Timo Werner miyuu dhaawacmay, maya klabka laakiin wuxuu ciyaari doonaa kulamo muhiim ah oo soo socda ay ka bilaabanayso Saturday-da Leeds United. Marka waxay u baahan tahay klabka joogo kuwii dhaawaca kasoo laabtay, kuwii corona kasoo laabtay, inay isla qabsadaan ragnan fresh ay noqdaan si loo wajaho kulamada soo socda oo dhibca fiican ama natiijo fiican loogu keeno. Intaasna waa lineup-kayga, adigana soo saadaali lineup-kaada. Haddii aan saadaaliyo, kulanka waxaa ku dhammaan doonaa labii waxba ee Chelsea ku badiso kulan away ah Champions League. Ma sahlano, kooxda waa Aston Villa, balse sida aan ku qiyaasay waa laba gool iyo waxba. Adigana commentigaada ila wadaag iyo saadaashaada waxay tahay. Ma sheegi doono cidda dhalinaysa goolka, balse Chelsea waxay ku badin doontaa niil haddii uu kusoo gaaro. Lagaga waa inuu dhiirigelin commentigaadan waxaan ka helnaa firfircooni. Marka waxaa kuleenahay aad iyo aad aad umahadsan tahay daawashadaada. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.